سيحاق دارا او قالاده او دولومه اساقو غانع سيري سجو ايا لغو ديلي وانا آلا إلا ادي آلا كوهوية إلا غاهلو وحان كلو شاقينا دولان دادحي 4.5 في كو قيب سنتهي سوماليا كو قيب سنتهي هويا كو قيب سنتهي أبقالا كو قيب سنتهي وعيسلا كو قيب سنتهي waxaa ka dambeeyay wiilkan iyo dilkiisa nimanka waxay isla oo xildhibaanad ah iyo madali waxay ku tashadeen annagoon xildhibaan lahayn oo wasiir lahayn in la ka dhaco gudoomiyihi degmada ku xigeenka degmada iyo adiga la ku roon yahay gudoomiye waaxidki xildhibaanki waxay isla oo aan rabnay haqa aan leenahay inuu noo doono wuxuu soo doontay gudoomiye ku xigeenki oo bedelay wuxuu ku xujiyay gudoomiye waaxid wax haqa hoo anuka aan lahayn waxaana haqa afar xildhibaan uu leeyahay uu caysi iyo afar xildhibaan uu leeyahay haq waxaa ahaa haddii alla ku roon yahay inaan waxba la siin iyadoo uu caysilaha aan xildhibaanada lahayn la siiyo agaasimayaashiyaa la siiyo haddii alla ku roon yahay gudoomiyaashiyaa la siiyo wax walbaa la siiyay safiiradiyaa la siiyay waxay ku darsadeen birigii maxamed siyaad barre ilaa hadda ilmihii dadkii ka shaqaynaya ninkan hadda waaxda laga qaaday adoogiis wuxuu ka shaqaynayay oo loo dilay oo u dhintay degmadan waxaa ku xiskatay in maantay naloo kaga qaado oo wasiir oo xildhibaanadii wacaysle ay yidhaahiin yaa wax laga qaadan karaa wax laga qaadan karaa nimanka wardhiiley degan oo maxamed cadde la yidhaah laga qaado saasaa lagu soo doontay waan saasaan ku dhimannay waxaan ku dhimannana ma naqaan waxaa intaas u helibay annaga mudaahiraan nabadeed oon codkaanyo ku cabirayno aan wadnaa isagaana wadi doonnaa madaxweynaha waxaan u sheegaynaa madaxweynaha xasan sheekh waxaan u sheegaynaa xood ogaayo ku yahay asagaa magacaabay ninka la yidhaaho ninka la yidhaaha asagaa magacaabay madaali madaalena annaga wax nagama hadlay karo madaalena annaga wax nagama hadlay karo xasan sheekhow beesha maxamed cadde mahaa dhigtay taallaa madaalaad u dhiibta madaalena dhulka ku diido hadduu ku diidana waa dila haddana hadoo haddii aad saas ku heshiideenna noo sheeg haddaada ku heshiideenna meydka yaal iyo haqay lahaayeen iyo waxa jar wax ka qabo maxaa salaam ilaahay waan ka baryayna horta marka hore waxaan salaamaa dadweynaha kasoo qayb galay meeshan waxaan rabnaa maxamed cadde waa dhimo jiray waana dhimanaa dhimashana ka cabsamayno annaga waxaan nahay meesha maxamed cadde dowladdii geedkii sheekh dowladda federaalka waa ku qasan nahay dowladda cabdiqaasim kuma qadin tii cabdullaahi yuusuf kuma qadin tii shiikh shariif kuma qadin tii farmaajo kuma qadin dowladdii farmaajo kuma qalin farmaajo ha soo noqdo farmaajo ha soo noqdo farmaajo ha soo noqdo waa ka raysaynaa dowladda xasan sheekh dowladda xasan sheekh waa na haqdartay dowladda xasan sheekh waa na haqdartay waxaan idiin sheegaynaa dowladdii magacowday dowladdii magacowday ninka la yidhaah madaale dowladnimo ma rabto dhulkiyay boobeen suuqa siinaayay boobayaan waana barakicinayaan madaale ha dhaco madaale ha dhaco asalaamu calaykum waraxmatullah bismi illahi raxmaan raxiim innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan rabaa inaan halkan saxaafadda la wadaago xaaladda maanta dhacday in alxamdulilaahi shukr rabbi alcaalamiin maamulka hadduu yahay degmada iyo hadduu yahay gobolka banaadir xaaladdan arrinta ay ka kacday aan la wadaagna annagoo ah odayaasha deegaanka oo intaas ka taxadirayna in waxa maanta dhacay ay dhacaan in dadka lagu xadgudbo in dadka la kiciyo nasiib darro waxaan weynay cid annaga maaragtay ra'yigayni iyo codsigayni meesha ka qaado waxayna maanta dhaxal siisay in wiilkaa yarka ee mustaqbalka leh si xaqdarro ah oo dulmi ah loogu dilo laamiga dhexdiisa asaga oon waxba galabsan dadka asaga la socday ayaguna keliya ay cabirayeen xaqdarrada iyo dulmiga iyo qayb xumada
مامول كجرتا سيدا درادت دولة دحى وحنك عطسناينا إن ضدك حيس دان كعيي حالا دان أبوري إن لقال حساب تمو هذه دولة أيضا يسني حسابينين وحن فيلا يا شعب جن عد حسابي كرتيني سنجرين ويلك الله ونحرستو عدالة دان ربنا أنت عدالة لك هلايو لقى ما يابو الحمد لله شكر رب العالمين إن وحك لكو عنه وحك ليه أن قنعيه وحيتهي عيد الدلم وكل شيء إن لدوغو أو لدلو وما سنتين وحن ربا إن أنا هل كانوا مهاد عليو بدك ولا الله يدقانك أصوى بحي أرنتان إن فكر كودة كديبتان وحن ربا هدان إن اللو داقو إن أمنينا إلاليان أركتيدو دنا عبران وح الله وحي فوضي دبكين كرانا نقا إلاليان هوشونا واسوانا يساوانا ما سنتين شركة دا بيكو وشركة دا وقوين إيه بحسا ديجيدا كورنطا دا سوماليا بيكو وحي كورنطا سيسا انت بدن كوفورتا سوماليا سيدا بنادر جوبالان هيرشابيلة يو كوفور غالبيت سوماليا بيكو وحي سيسا ديجيو كورنطا ورد ميستران تدبي يطبان كدقمو يو غوبالكا بنادر يو غوبها وقوة وين إيه مغالا دا مقدشو سيدا يربور كادن عد إيه مقدشو دكاد مقدشو يدمان سفاردها إيه هيادها عالميقا ee ku yaala magaalada oo helka dhiga beeko oo mar walba isticmaalo